daawadayaal ku soo dhawaada jurnaalka caafimaad maanta waxaan ka hadlaynaa dhiciska soo noqnoqda waxa muhiim ah in hooyo kasta oo isku aragta dhicis soo noqnoqda ama isku daba xiga inay ogaato waxa keena waa muhiim adaba marka hore hadii aad ku soo tahay jurnaalkeena subscribe da share garee qaybta hoose waxaad noogu qaybi kartaa ra'yigaaga Micnaha ereyga dilan waa uurka oo si aan la filaynin u dhamaada iyadoo ilmuhu ay lumayaan ka hor toddobaadka 24aad ee uurka. Qiyaastii 4 uur mid baa dhicin ku dambeeya. Kuwaasna intooda badan waxa ay dhacaan inta lagu guda jiro 12ka toddobaad ee uurka ugu horeeya. Xaaladaha qaarkood waxaa dhacda in haweeneydu aanay marnaba ka warqabin in ay uur leedahay. Waxaana laga yaabaa in ay yeelato caado soo raagta iyo mararka qaarkood caado aad u daran ama inay caado gefinba. Dumar badan waxaa calaamadaha u horeeya ee dhicinta ay u tahay dhiig ama dheecaan hoos ka yimaada kaas oo mararka qaarkood uu weheliyo xanuun caloosha ah ama dhabarka ah. Waxaana xanuunkaas inta badan uu u egyahay xanuunka caadada. Dhiigga hoos ka yimaada marka uurka uu bilow u yahay waxaa la yiraahdaa halis dhicin qasabna ma ahan in uu isu beddelo dhicin dhab ah. Dumar badan oo isku arka dhiig xaggooda hoose ka yimaada ayaa uurkooda uu noqon doonaa mid caadi ah. Waxaa laga yaabaa in dumar badan ay isku arkaan calaamado ay ka mid yihiin lalabo iyo in naasaha ay xanuunaan. Haddii uu dhiig jiro iyo haddii kalaba, kuwaasoo kale waxaa laga yaabaa inaanay isku arag dhiig ama calaamad kale midna. Kuwa kale waxaa laga yaabaa inaanay isku arkin dhiig ama calaamado kale midna, markaasna waxba qaldan. Laakiin waxa ay ogaadaan in uurkooda uu dhamaaday keliya marka la sameeyo sawir caadi ah oo loogu talagalay xilliga umusha ka horeysa. Waxaana taas la yiraahdaa dhicin la gefay ama daahday. Cilad ka timaada qaab samaysanka xuubka ku shaqada leh uurka sida raximka, minka iyo weliba afka ilmagaleenka ayaa ah mid ka mid ah sababaha keeni kara in dhicis u yimaado ama hooyadu inay soo dilanto. Haddii aan ka horumarno raximka, waxaa la arkay haddii minka uu u samaysan yahay qaab uusan uurka ku ceshan karin, 15% ilmaha waa ay soo dhacaan. Ciladahan waxaa ka mid noqon kara in minka uu leeyahay xuub kala qaybiya ama cilad murqaha minka ah. Tani waa mid lagu ogaan karo keliya baaritaan kombiyuutar in ciladdan ay halkaas ay ka jirto. Haddii ciladdaas aan sheegay halkaas ay ka jirto, waxaa iman kara 15% in hooyadu ay dilanto. Qodobka labaad waxa uu yahay afka ilmagaleenka. Haddii ay jirto dabacsanaan afka minka ah, waxay keentaa in uurjiifka uu soo dhacayo marka uu cuslaado. Wuxuuna dilanka badanaa u dhacaa marka ilmuhu ay ka gudbaan 3 bilood ee hore. Waxaana lagu ogaan karaa wiisiteen dabacsanaanta afka minka. Waxaana markaasi dhaqaatiirtu ay toliin fudud ay ku qabtaan afka si ilmaha u dhameysto bilooyinkiisa kadibna waa laga furaa. Marka laga furo ilmahana ay weynaadaan, markaasi waxa ay noqonaysaa in ilmaha halkooda ay ku koraan. Waxaa daawadayaal oo kale oo jira cilad isdiidis dhiigga aabaha iyo hooyada. Waxaa jira dad leh hidaside u nugul in ilmaha ay soo tuuraan. Haddii 2 qof ay isku soo aadaan oo xambaarsan ciladahaasi, waxay taasi keentaa in ilmuhu ay soo dhacaan ama ay dhashaan ilmo aan dabiici ahayn. Sidaasi awgeed waxaa jira baaritaan la dhaho koriyogram oo lagu ogaado in 2 lamaane ay qabaan ciladaasi. Baaritaankan inta badan ma ahan mid laga helo gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin gudaha dalka Soomaaliya waxa aad ku aragtaa mararka qaar lamaanayaal isla joogo oo aan waxba isku dhalin muddo. Laakiin marka lamaanayaashaas ay kala tagaan oo midba uu guur gaar ah uu galo, markaasi laga yaabo in ninkana uur loo qaado haweentana uur ay yeelato. Xaaladdaas ayaa dadka qaar waxa ay ku sheegaan inay tahay in 2 qof ay isdiidan yihiin. Laakiin ciladdaas waxaa la yiraahdaa cilada isdiidista dhiigga aabaha iyo hooyada ama lamaanaha. Waxa aan ciladdaasi kaga sheekeyn doonaa cashar kale, waana mawduuc kale oo aad u dheer. Daawadayaal, arinta kale ee hooyada ku keeni kara in ay dhicisto ama in ay dhicis isdaba joog ah ay dhasho waxa uu yahay cilad xagga hormoonka. Hormoonku waa dheecaan jirka uu u baahan yahay in uu ku howlgalo, wuuna noocyo badan yahay, wuuna kala shaqo duwan yahay.
ciladahaasi hormoonka ee la xiriira dilanka soo laablaabta waxaa ka mid ah xanuun ku dhaca qanjirka loo yaqaan thyroidka iyo cilada ugxansidaha fiixda leh iyo haddii hormoonada uurka ilaaliya iyo kuwa ka hortaga aysan isku dheelitirnayn cilada kale ee keeni karta dilanka soo noqnoqda waxay tahay cilada difaaca jirka waxaa jira cilada keeni kara in jirka hooyadu uusan dulqaad u lahayn uurka oo uu weerarayo si uu isaga difaaco maadaama ay tahay cilada isdifaacista jirka wuxuuna jirka hooyada uu dareemayaa in uu uurjiifku yahay wax halis keeni kara sida wax aan jirka ka tirsanayn sida jeermis oo kale sidaasi ayayna ilmaha ay ku soo laabtaan markaasna waa xaalad kale oo loo baahan yahay in dhakhtarkaaga aad la kulanto kadibna uu kuu sheego waxaa kaloo jirta cilad ugxansidaha ah haddii ugxamaha hooyadu ay yar yihiin waxay badinayaan halista dilanka kulama da'da hooyadu ay kororto kulama halista dhiciska uu bato waxaa kaloo jira cilada kale oo qofka uu isku keeno haddii hooyadu ay isticmaasho wax halis ku noqon kara uurka sida sigaarka qamriga iyo daawooyin aan laga fiirsan ama daawooyin aysan ogeyn in ay dhib keeni karaan haddii la isticmaalo waxay taasi keeni kartaa dilan joogto ah oo hooyadu ku dhaca waxaana inta badan hooyooyinka laga filayaa inaysan waxba isticmaalin oo dawo ah marka ay ku jiraan marxaladda raadinta uurka waana in dhakhtarkooda ay ku xirnaadaan si xaaladooda loola socdo waxaa kaloo jira caabuqa hooyada ku dhaca kaas oo dilan isna keena waxaa jira dhowr xanuun oo ay tahay hooyada in laga baaro ay muhiim tahay kuwaas oo keeni kara dilan soo laablaabta xanuunadaasi waxay kaliyihiin cudurka prosteetka cudurka jadeeca jarmalka cudurka isfiilitada malaariyada ku dhacda ibada iyo dhowr cudur oo kale oo ay keenaan jeermiska fayraska waa muhiim in hooyo kasta oo ka cabsata dilan soo laablaabta in laga baaro xanuunadaas iyo kuwa kale oo farabadan haddaba waxaa jira daaweyn kala duwan oo haweenka dilanka ka cawda la siiyo sida dhakhaatiirtu ay sheegeen daawadu waxay ku xiran tahay in la ogaado marka hore ciladaasi waxa ay tahay sidaasi sida aad daawatayna waa waxyaabo badan oo u baahan in dhakhtarka uu kala socdo isla markaasina uu ogaado waxaana ka xumahay in baaritaanada lagu ogaanayo ciladahaasi qaarkood in aan laga helin gudaha dalka Soomaaliya waxaa intaasi sii dheer waxaad ogaataa in Alle uu caruurta u bixiyo waxaa dhici karta in wax kasta laga baaro oo haddana ay dhakhaatiirtu ay sheegi kari waayaan waxa keena dilanka soo laablaabta waxaa dhici karta in Ilaahay uusan qorin in aad waxba isku dhashaan adiga iyo xaaskaaga ama adiga iyo ninkaaga Dawud yal wad ku maasintihiin la socoshada janaalkeena caafimaad haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe share garee qaybta hoose waxaad nagu reebi kartaa raayigaaga